duulimaadkii u horeeyay caalamiga intii la dhisay xukuumadda cusub ee Taliban ee dalka Afghanistan ayaa Khamiistii shalay ka duushay madaarka Kabul. Diyaaradan ayaa siday dad ka badan 100 qof oo ajnabi ah, kuwaas oo qaar ka mid ah haystaan dhalashada dalka Mareykanka oo laga yimid intii ay socotay daad gureyntii isku dhexyaa ahayd ee bishii hore, ayaa calaamad u ahaa tallaabo weyn oo horay loo qaaday xilli ay Taliban dadaal ugu jirto inay samayso dawlad shaqaynaysa kadib markii ay awoodda dalkaasi la wareegtay bishii hore. Sidaasi oo ay tahay, waxaa jira warar soo taray oo la xidhiidha gacanka hadal lagala hortagay dumarka ajaanibta iyo sidoo kale warfidiyeenka oo ay geysanayaan xubno ka tirsan ururka Taliban. Ergeyga qaramada midoobay ee Afghanistan ayaa golaha ammaanka u sheegay in ururada aan dawliga ahayn ee taageera xuquuqda dumarka la bartilmaameedsaday xuquuqdii dumarkana la xadiday. Shaqaalihii qaramada midoobay ee Afghanistan ka howlgalayana la hagardaameeyey cidhiirina la geliyey. Xariirka Star TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.